kulanti wanaagsan waa mar kale iyo barnaamijkii qobanaha v o a barnaamijka qobanaha v o a ee toddobaadkan oo idinla socodsiinayaan aniga waa sahre ciidlo nuur iyo maxamed cabdi xasan qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a muuse biixi oo noqonaya madaxweynaha soomaaliland ee shanta sano ee soo socota kadib markii uu doorashadii dhacday bishan 13-keedii ku guulaystay haddaba muxuu soo kordhin doonaa falanqayn ayaanu arrintaa idinka haynaa dalka zimbabwe oo xaalad cusub galay kadib markii uu xukunka ka degay madaxweyne robert mugabe hase ahaatee khubarada ayaa sheegaya inaanay waxba isbedeli doonin mar haddii xulufadii mugabe ay xukunka sii haynayaan magaalada london tagsiila soomaaliya ayaa lagu ammaanay tallaabadii uu ku celiyey lacag dhan 50,000 oo yuuro oo lagaga tegay tagsigiisa iyadoo lacagtii abaalmarinta loo siiyeyna oo ku deeqay dadkii ku waxyooloobay qaraxii soo bee magaalada muqdisho qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka qubanaha v o a ee toddobaadkan aynu ku bilownay muuse biixi cabdi ayaa loo doortay xilka madaxtinimada soomaaliland ee 5 sano ee soo socota kadib markii uu doorashadii madaxtinimada ee 13-kii bishan ku guulaystay biixi ayaa intii ololaha uu ku jiray ballan qaaday inuu shaqooyin abuuri doono isla markaasna uu dhiirigelin doono maalgelin lagu sameeyo soomaaliland madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa u hambaliyey biixi isagoo ballan qaaday inuu kala shaqaynayo dardagelinta wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey haddaba maxaa horyaala biixi muxuuse soo kordhin karaa su-aalahaasi waxaa ila falanqaynaya guuleed axmed jaamac guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee soomaaliland oo khadka skype-ka ee magaalada hargeysa ku jira guuleed marka hore kusoo dhawow barnaamijka qubanaha v o a sidaynu ognahay madaxweyne muuse biixi waxa uu ka tirsanaa xisbigii talada hayay ee madaxweyne silaayo isagaa iminka la doortay maxaa ka duwan oo uu keeni doonaa marka la barbar dhigo xukuumaddii hore waxaa la filayaa inuu soo kordhin doono waa marka koowaad ee waa madaxweyne cusub aan ka tirsanayn golaha wasiirada inkastoo xisbigiisu ahaa xisbigii talada hayay intii ololaha lagu jirayna wuxuu sameeyey ballanqaadyo fara badan oo la xidhiira waxyaabaha uu arkayeyin wax ka qaban karo uusoo kordhin karo ee soomaaliland ka mid tahay gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka marka waxaa rajeynaya in dowlad cusub oo dardar leh ay soo kordhin doonto waan gartay xilligii ololuhu socday dadku waxaad soran kartaa aada bay u kala qaybsameen ololaha aada u xoog badnaa hadallada adag baa mararka qaar lagu hadlayey marka iminka biixi baa guulaystay sidee buu u mideyn karaya baad is leedahay bulshada soomaaliland shaqada weyne horta alla muuse biixi cabdi waxay tahay siduu u mideyn lahaa dadkii aadka u kala qaybsanaa maaha oo keliya muddadii koobneed oo lulu socday laakiin labadii sane u dambeeyey oo lala dadban ayuu dalka ku jiray tartan weyn oo culusna runtii waa la galay oo aan ahayn tartan ka dhexeeya xisbiyo ku loolamaya aragtiyo iyo waxqabad laakiin u eekaa runtii kuwa aad ay dadku kala qaybsan yihin nidaam qabaliya marka shaqada koowaad ee tahay inuu qabtaa waa siduu u mudeyn lahaa shacabkii tartanka ku kala qaybsamay waan gartay waxaa jiray wadahadallo u dhexeeya soomaaliya iyo somaliland dabcan dhowr mar baa la kulmay waxyaabo badan baa laisla soo qaaday haddana miro dhal ma ahayn hadda madaxweynaha la doortay somaliland muuse biixi cabdi waxa uu sheegay inuu soomaaliya la hadli doono maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya wuu hambaliyey doorashada biixi waxaana uu sheegay inuu dardargelin doono wadahadalladii labada dhinac wadahadallada iminka u dhexeeya biixi iyo farmaajo maxay kaga duwanaan karayaan kuwii ka horreeyey muuse biixi intii ololaha lagu jira aad buu u dhaliilay wadahadalladii somaliland soomaaliya ka dhexeeyey wuxuu sheegay in dariiqii ay haysteen ay ka baydheen gaar ahaan wuxuu dhaliilay in dowladda turkigu ay tahay fadhiga siinaysa wadahadalladaas marka runtii waxaa la rajeynaya in isbeddel weyne ku yimaado oo aanay degdeg u bilaabi doonin wadahadalladu oo ay muuse aada buu ugu aad adegyahay wadahadallada somaliya iyo soomaaliya dhexmaray runtii waxayse wax badan runtii ku xidhaan doontaan cidda uu dooran doono wasiirkiisa arrimaha dabadda iyo siyaasadaha iyo talooyinka wasiirkaasi siin doono laakiin ma filanayo in si degdeg oo fudud wadahadalladaasi dib ugu soo noqdaan marka la eego mowqifka adag ee muuse biixi cabdi ka taagan yahay wadahadallada somaliland iyo soomaaliya u dhexeeya waayahay aad baad umaadsan tahay kaasi waxaa guuleed axmed jaamac guddoomiyaha xuquuqul insaanka waa hay-adda xuquuqul insaanka ee somaliland oo khadka skype-ka ee magaalada hargeysa si toosa ugu jiray guuleed aad baad umaadsan tahay adaa mudan aad iyo aad umaadsan tahay dalka zimbabwe ayaa xaalad cusub galay kadib markii uu xukunka ka degay madaxweyne robert mugabe oo dalkaasi soo xukumayay tan iyo intii ay xornimada qaateen hase ahaatee khubarada ayaa sheegaya inaanay wax badan isbedeli doonin maadaama oo xulufadii mugabe ay xukunka sii haynayso warbixin amurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya xuseen barre aadan
dabaaldeg farxad iyo qoob ka ciyaar ayay dadweynaha reer zimbabwe meel kastoy dunida ka joogaan ku soo dhoweeyeen iscasilaadda madaxweyne mugabe oo 93 jir ah kaasoo dalkaasi xukumayay tan iyo markii xornimadu u helay muddo ku dhow 4 sannadood madaxweyne ku-xigeenkii hore emerson mnangagwa ayaa noqonaya madaxweynaha cusub ee dalkaasi kadib markuu iscasilay madaxweyne mugabe mnangagwa ayaa dalka ka baxsaday kadib markii 2 toddobaad ka hor uu madaxweyne mugabe xilka ka qaaday tallaabadan ayaa dhalisay in ciidamadu afgembi ay sameeyaan oo ay talada la wareegaan xisbiga talada haya zanu b f ayaa afgembiga kadib guddoomiyenimadii xisbiga ka eriyey madaxweyne mugabe iyagoo magacaabay mnangagwa waxaa jirta rajo laga qabo in madaxweynahani cusub uu soo nooleeyo dhaqaalaha zimbabwe islamarkaana uu qabto doorasho xor ah oo xalaal ah inkastoo mugabe xilka ka degay haddana waxaa weli sii jira hannaankii uu abuuray ee cadaadiska ku dhisnaa sida uu faahfaahinayo batson zamara oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada zimbabwe zimbabwe hore uma soconayso haddii maamulkii mugabe weli uu sii shaqaynayo dadka iminka talada la wareegayaana waa xulifadii mugabe waana saaxiibadiisii hore oo xilka kala wareegaya marka haddii ay isbeddel keeni waayaan ciyaartu halkii unbay kasii soconaysaa laakiin waxaa jira dad kale oo ka soo horjeeda mugabe saaxiibkii in uu talada la wareego iyagoo u arka inuu ka qayb qaatay caburintii dadweynaha zimbabwe dunida ayaa soo dhoweysay iscasilaadda mugabe safaaradda maraykanka ee caasimadda zimbabwe haraari ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dalku uu qabto doorasho madax bannaan dowladda britain ayaa iyaduna sheegtay in ay rajaynayso in zimbabwe ay ku soo noqoto beesha caalamka maadaama uu dhacay xukunkii mugabe magaalada london waxaa dhowaan tagsila soomaaliya lagu ammaanay tallaabadii uu ku celiyey lacag dhan 50,000 oo yuuro oo lagaga tegay tagsigiisa dhexdiisa tagsilaana lagu magacaabo maxamed gaagaale ayaa v o a u sheegay in lacag abaalmarin oo tallaabadaasi loo siiyey darteed uu isaguna ku yaboohay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada muqdisho warbixintan waxaa london nooga soo diray wariyaheenna ridwaan xaaji cabdiweli dhowaan ayay ahayd markii nin soomaali ah oo ka shaqaysta tagaasida caanka ah ee blackcabka loo yaqaano ee ka howlgala london uu gaadhigiisii ka dhex helay lacag dhan 50,000 oo yuuro oo dadkii lahaa ay ku dhex iloobeen gaadhiga markii ay ka degayeen ninkan soomaaliga ah oo lagu magacaabo maxamed cabdulaahi gaagaale oo 2006 ka shaqaysanayay tagaasida ayaa lacagahaasi waxa uu dib ugu celiyey dadkii lahaa maxamed gaagaale oo aan la kulmay ayaa iiga sheekeeyey dhacdadan dhif iyo naadirka ah oo dad badan soo jiidatay ka bacdina waxay go'aan gaaray inay iga degaan oo ku degaan wadda la yidhahdo regent street xaaska ayaa wadatay boorsada boorso oo guuji oo kale ay ahayd yar ka bacdi markii ay iga tagaan oo lacagtii siiyaan baan waxaan aaday hotel kale oo mataqaanaa meesha u dhow markaan hoteelka galay baa ninkii waxaa ii wacay mataqaanaa maxaa la dhahaa dhowr maanki baa ii wacay ninka hoteelka albaabka jooga ii wacay markaas buu yidhi gacanta buu ii taagay oo kaale buu dhahay markaas baan arkay boorsada boorsada markaas baan arkay shaqan qaaday waxaan la tegay east london baan la aaday markaas waayo markaan boorsada aan furayo arkayo mataqaanaa lacag ku jirta iyo waxaan furo markaan shaqadii kala dejiyey aan furaan bal dhaa balfiir bal wax ku jiro markaas waayo markaan arkay adigaa 3 bac iyo 10,000 ku jiraan iyo basboork iyo lacago kaloo yuro iyo frantiya hoos oga jira iyo waxaasaa ku jirjiray marka waan xasuustay inay ayga yihiin bikaas ayaga ugu dambeeya mogta dadkaan qaaday horta hore lacagta si fiican uma wada tirin laakiin markaa qiyaas ani ilaa 50,000 baana ila ahaad laakiin ninka oo nin iwareysto jornaal iga qoray article iga qoray baa wuxuu yidhi anaa waco waxay dhaheen lacagtu isku daldar 50,000 oo yuro bay ahayd bay dhaheen halkii baan mataqaanaa aan nalka oo taxiga dansaday kabacdiyaan waxaan u laabtay hoteelka aan kasoo qaaday marka dadkii ninkii xaaskiisa waceen oo ayagana meel kale aado oo soo fiirinaya bal inaan meelo kale dhaga iyo mataqaan wax saas oo kale ah haa markay imaadaan gabadhaan dhahay mataqaanaa adaa boorsada leh bal fiiri bal wax kuugu jiray inay yihiin mataqaanaa inay dhan yihiin iyo kale haa marka way fiirisay markii aragtay dhahday iyadoo ooynayso faraxsan oo mataqaanaa la yaabanba mataqaanaa ninkan baa lacagtaas kuu soo celin kara
ولما حيقول هذا فتح أنا وحيقول هذا هذا ما بيجوج لها ما بحلم بقى تجاه سيد الله يقان بابورت من مدو أما بلاك هابكا وأكو سوين عن وجه جود هاندل كان بريتن لندن وحاي كم متهاي مقالوا إن كسيد وين أي وجه شقيان بدون يمكن دمبه ضد بدن أصلا عليه أي كشقة استا بابورت مدو أي تجاه سيد أه محمد جاجالة وحاو إيش جاي إن أبا المارين أو كهلا يدك أو دبوج علي العقد هذا إسلام أركان العجها سو كوك المية قيسسكي دبعت هذا حق بدن أي كسو جادي وركي بحال نما كدعى مقدسه أفر إيه طبعاً أكتوبر ويسين أبا المارين أبا المرفي عن يسين وأنا صدقنا وبحصله الحمد لله بس هالكاسة قارف الصومالي دبعتوي بدن وقت عرضت على أصلكم شركه محمد ayaa lagu baahiyay qaar ka mid ah jaraa'idka sida gaarka uga hadla gaadiidka dadweynaha waxa uu astaan u yahay in darawaliin badan ay daacad u yihiin shaqadooda iyadoo ay u dheertahay inuu yahay qof Soomaali ah oo muslim ah oo aaminsan in laga dhowrsado xaraanta Ridwan Haaji Abdi Wali VOA London dalka Canada oo ay Soomaali badan ku nool yihiin ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ka dhacay dilal u dhaxeeya wiilasha Soomaalida ah kuwaasi oo qaar kood ay dalka Canada yimaadeen iyagoo aad u yaryar halka kuwa kalena ay halkaasii ku dhasheen toddobaadkii hore waxa daawateen qayb kamida warbixino aanu kaga hadlaynay wiilasha Soomaalida ah ee dilalka loo geysto qaybtana toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa waalidiinta Soomaalida ee dhalay wiilashaasi oo muujinaya sida ay uga walaacsan yihiin iyo walwalka ay ka qabaan dilka wiilashooda Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan inoo diyaarisay hooyooyin badan oo caruurtooda la yimid dalkan Canada waxay madaxa ku hayeen inay ilmahooda u helaan waxbarasho nolol iyo amaan iyagoo ka soo cararay dagaalo iyo dhibaatooyin ka jira dalkoodii hooyo ee Soomaaliya laakiin rajadaasi ma aanay rumoobin dhalinyaro badan oo daadooda u dhaxeysa 15 jir ilaa iyo inta ka yar 30 sano ayaa halkan ku duugan kuwaasoo sababsaday rabshadaha kala duwan ee hubka iyo waliba gacanka hadalka ku dhisan ee ka dhacay magaalada Toronto waxaanay taasi soo gaabisay rajadii iyo waliba waxyaabihii ay ku fikirayeen hooyooyin badan sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah hooyooyinka caruurta halkan ku duugan inta badan waalidiinta aanu la kulanay ayaa ahaa hooyooyin kaligooda ama inta badan soo koriyay wiilashooda kali taasoo ka dhigaysa in dhalinyarada badankeeda ay hooyooyin kaliya soo koriyeen Safiya Shirwac oo ka mid ah hooyooyinka aanu la kulanay ayaa ka sheekeynaysa sida dilka wiilkeedii aan loogu helin wax cadaalad ah waxaan qabaa inayba waalidiintaba dhibka yihiin maxaa dhacay ilmihii lama kala cishanay haday diriraan haday wax leeyaan lama waxa ahaa sheegayo een waxa ahaa wala dhoofina ilmihi waxa la geeynaa wadankii een waxa ahaa kiiskeena gaaladii saasi ku xiraayaan kos anaga yaan is sheegaynin anaga yaa dib qabno marka dhibaatooyin badan meesha naga haysto Safiya wiilkeeda waxa lagu dilay goob shiisha laga cabo oo ay joogeen dad badan oo aad u fara badan oo ay Soomaali badan ku jireen mana jirin qof marqaati fura oo sheega cidda dilka geysatay sida iyaduba ay sheegtay Mario Dimaso madaxa booliska ee taliska bulshooyinka iyo darseynta ee Toronto ayaan weydiiyay sababta keentay in dilalka qaar aan xal loo helin Some of the obstacles that we face is reporting and reporting by the community Ibka ugu weyn waxa uu yahay in aysan bulshadu soo sheegin dambiyada dhacaya waxa jirta marar badan in bulshadu ka gaabsadaan inay soo wacaan ama wax nooga jawaabaan marka dambiyada qariso ama baad ka amusto waxa ay keenaysaa in dambi ku bato kadibna waxa dhalanaysa cabsi cabsidaasna dambiyada ayay sare u sii qaadaysaa waxaana bulshada ka dhigaysaa mid aan amaan ahayn inkastoo ay dhacdo marar badan in hooyooyinka qaar marka caruurtooda lagu tuhmo dilal ama dambiye kale ay dalka ka saaraan ama isku dayaan in ay qariyaan Sahra Abdulla Bootan waa hooyo wiilkeeda booliisku ay u doonayeen dil ka dhacay magaalada Toronto waxa ayna sheegtay in markii ay aragtay sawirka wiilkeeda oo telefishinka la soo saaray ay go'aansato inay iyadu dhiibto waxaan ka ogaaday idaacadda inay lagu soo diray la soo geliyay sawirkiisa oo ay dawladda Canada raadinayso haye sawirkiisa markii aan aragnay iyo waxa meesha ku soo qoreen ayaan cunigii waxaan geynay station saasan ku geeyay meeshu tagay yaxye oo ilaahay oo yaan ku iri ilaa xaq uu soo saaraya macnaha
ويجربوا صوب حيان كدي مركي اي زهر ويل كيدا مالنتي كورة جسي بوليسكا فيد كيبا وحا اغاركا قرقا يدا لقود دي ويل عرور تيدا صاحي بلا اها اسلامر كان قرقا كلا نولا او لغو مقا عابا يسا كريا علي ويل كان او داديسو اي اهايد لحيتو بنجر dilal kan ayaa intooda badan salka ku haya kooxaha abaabulan ee gangiska loo yaqaan inkastoo waalidiinta iyo bulshada qaar Soomaalida ay wuxoogaa diidan ama ka goos adeegan in ay lug ku leeyihiin dilalka arimaha gangiska Mario De Tomaso madaxa booliska ee taliska bulshooyinka iyo darisaynta Toronto ayaa ka waramaya xiriirka ka dhaxeeya gangiska dilalka iyo hadii ay jiraan kuwa Soomaalidu ay gaar u leeyihiin So we have a number of gangs within the city of Toronto and gang membership is waxa jira tir gangisoo ka jira Toronto waxa jira koox gangisoo isku bahaystay dhaqan ahaan da ahaan qoomiyad ahaan ma jiraan kuwa Soomaali ah ha way jiraan gangis Soomaali ah iyo kuwa kale kooxahan waxa ay lacagta ka helaan dambiye isku xiran oo waaweyn waxana kamida ka ganacsiga daroogada dadka jirkooda ka ganacsada alaabooyinka la xado ay CEBN iyo waxyaabo kale follow different patterns as well in relation to gender and age and ethnicity as well hanuunka dilalkan ayaa ah mid guud ahaan taabtay bulshada Soomaalida ee Canada isla markaana ay doonayaan inay xal u helaan intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii qubanaha VOA ee todobaadkan wixii tala ah fikir iyo tusaale markasta waxaad noogu soo gudbin kartaan emailkayaga qubanaha @vonews.com tan iyo todobaadka dambana sidaas iyo nabadgelyo